asalaam ullaahi calaykum kulantii wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaalkan waxaan dirada ku saari doonaa islamarkaanan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeye dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateyn bartae sheekooyinkii ugu waaweyna ayaanu idin helna islamarkaanan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan qodobo xiiso badan ayay noqon doonaan oo ku saabsan uadacagta barshanogoanka gaartay lasoo wareegida weeriyahan cusub iyo waliba real madrid oo helaysa saddexda xidiga lagu badali doono modrig lagu daray aiguhesiisa gaarigayga waan kaa iibinaya hadal macalinkiisa ku yiri iyo weliba barsha nadiga bs g naboli city imehiwi ubahay horyaala inay ku guuleystaan sii sheer gareabad la wadaaga dhammaantiinba lyig nagu dhirgeliyaagu mahadsantiisaaa ugu xirantiin barteena aanu ku bilownay alehandaro garnacoo isaoo ka mid a xidigaha kooxda mnited dhowaa heshiis laga sixeexay ayaa u dabaaldegay heshiis sixiyidiisa kadib markii isaga oo maqaaxi caanka ah waddankaas ingiriiska gaar ahaan magaalada manchester laga arkay gaar ahaan maqaayadda layihahdo victr victoria ama victoro ayaa leeyahay waxaa isaga iyo eva garcia oo xaaskiisa ah ama saaxiibadiisa ah la arkay iyagoo maqaayadda kasoo wada casheynayoo mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee magaalada manchester haddii aanu ka hadalno malakiyinta naadiga kubadda cagti reaal madrid waxaa leeyahay saddexdig bay u arkaysaa bedelka xaqiiqiga ee modrig isla markaana kooxdu waxaada ogeedeen in ay u dooratay markaasi sibayos isagu xiddiga markaa bedeli kara waliba shabahaya qabyareedkiisa marka leego haddii la waayo waxaa jooga orlin jomin sadexi labaatan jiramarkana bilow wanaagsan ku bilowday laakin koobka dunida kadib mustawihiisu aada hoosudhacweyn kuyimi oxooxadeegaoaley hadii la waayo edwor camevinga ayaa marka booska la siinaya gadaalba jomin loo soo celin doonaa taao keenmarrbusoo celinomararkidoo edwo mi maadaama joker yah meelo kala duwan uu ka ciyaari karo maclinka qaabka inuu ciyaaraba suuragala dabcan daqiiqadaha soo aadan waxaanu ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta bulgurana wararka ka imanaya catalonia waxay ku waramayaan in barcelona dharbaxa culus ay ku dhici karayso sababtana nadiga kubadda cagta ee real madrid ay noqon karayso waxaad ogtiay mahibadooda caanka ee maroaanka wiilka la yihaahdo laminiamal laminiamal wiil marokan aabihii morocan maadaamau yahay hooyadiina waa ganes markaasi waxaa dhashay yomaal baa ka dhashay ama dhexdoodu canuga oo isaguo cajiiba islamarkaana kamid a kuwa ugu fiicanee kasoo baxay akadamiyada lamesia lamesia waa rag bay soo saartay menmes ilaa iyo eniyasta iyo javi iyo ada gavi iyo a arkeysaan iyo ada waxd arkeysaan o rag kale u caano markaasi inta fashirinta laakiin waa ka badan tahay ogsoono wiilka markaasi

dabcan barshona wararka ka imanaya sidoo kale waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo vitor roki vitor roki n adiga kubadda cagta atletico banance ee wadankaasi barazil ayuu isagu markaa u ciyaarayaa wiilkan waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan islamarkaana ambalevi balka

tilmaamayaan hadaba caawa soomaaliya ayaa ciyaari doonta tartanka markaasi algeria ka furmaya iyagaeo algeria bay markaasi fooda isdari doonaa dabcan siaad la socotaan soomaaliya kulankan muhiim bu u yahay islamarkaana aada ba loo daneynaya bulshada soomaaliyeedoo dhanba isha bay ku hayaan waa mid ka mida kulamada cajiibka weliba xitaa wiilisha toddobaiyo toban jirada ayaa ka qeyb galaya sidaad la socotaan markaad fiirasay tartanka algeria isagu wuxuuyahay mid xiise gaara leh sannadkan sax dhallinyarada qaarkood oo muhiima xulku in laga <laughs> weynayo laakiin haddana rajada wiilasheena qaranka aada bay u fiican tahay iyadoo sidoo kale bulshadoo dhan bay u rajaynayso in guul ay ka keenaan dabcan caawo sagaallata maadaamay tahay isha tobanka biyanba isha markaa lagu hayn doonaa guul algeria ka keenana waxay noqon doontaa guul kale oo weyn oo bulshada soomaaliye dareenkeeda badali doonta annaguna waxaan u rajayneynaa ebe in gacantooda sare uu ka yeelo islamarkaana guul u gaarsiiyo xulka qaranka dalkeena soomaaliya toddobiiyo toban jirada markaasi j coll laacabka kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaa la tilmaamayaa in maalin maalmaha ka mid ah sharad ay wada galeen ninkii jose morini ahaa dabcan isagu wuxuu lahaan jiray gaari ferari ah dabcan sanadkii laba kun iyo lixdii bay ahay

oo aada dooneysad markaasi inaan kaa iibiyo ao in heshiis aada igu dartaa jelsi heshiis iga dhammay wa heshii weyna buu yirio alacabinta waxaan kula talinayaa dhol iibsada intaad meelaha iibsaneysaan buule waxaan kuu sheegi doonaa barcelona waqtiga horyaalka la siinayo b s g yiyo waliba naadiga markaasi o markaa

haddii caawo kale madrid dhibaca soo lumayso iyaguna ay badiyaan dhibacahas koob iyo tobanka way kasoo yaraanayaan marka afar kula hadday badiyaan farta baa laga saaraya horyaalku markaasi waan arki doonaa marka horyaalka aada bay ugu dhowaanayaa kuwa markaasi haddaba wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ganares arsenal waxaa leeyahay xilaaleed cajiibo iyaguo qaadan doonaan isla markaana diyaar garowiga ug weyna ayay kooxda iyadoo ku jirta haatan xoguhu waxay sheegayaan in adiga kubadda cagta ganares arsenal waqti xaadirkanba kulamadii saaxiibtinimo iyagoo y sii diyaarsadeenoo dabcan ma united bay shaaciyeen inay la ciyaari doonaan markaa uh, uh, kowga oogt waaa la ya ciyaarayaa nted marcan bisha july a bishajulywasidale msta iyoar ninkii ahaa james madison matane baa marka loo markaa xambaarsan yahay ama uurka waxa ugu jira gabadhiisu waxay ifka u keenaysaa hadi u markaa dabici ku dhasaa artn gabaha enady eeg inregnant aamil utahay xaamilaab aamil matanemilabmheeadu marka xaamilo mataano wa sheekadu marka waa ka hadaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee geners arsenal laba xidig oo kamid a safkoodu in la diri doono warbaahinta dalka ingiriiska ee waxay ku warramaysaa wiilkii alorin bologen in kooxda laga diri doono isla markaan uu ka dhaman doono granit jake isaguna waa bixi doonaa ris nelson isaguna waa ka tegi doonaabaaleeyahmarka nadiga kubada cagta arsenaal xidiga badan baa ka dhamman doona safkooduna mac salaamayn doona sida kelmadu macno u leedahay xoogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan u fududaan doonin nadiga markaasi haddaba sir jim radcliffe ayaa isagu markaasi weli la dagaalamaya sheekh jasem sababtoo qatar waxay iyadu diyaar utahay inay bixiso in ka badan shan bilyan oo markaasi pounka ingriiska waxayna noqon doontaa lacag cajiibo iyadoo lacagaha deymaha lagu leeyahay dhan united laga bixin doono ka waran wal waa yaa idinsiina reer galr wa joogesh reer galyar ab ugu jirtaali a ma ogolo markaasi inay iyagu meesha ka tagaan marka waan arki doonaa sh ji sheekh jasim iyo sir jim waa is lagdayaan weli midba mar baa la riixayaa oo la riixaya oo lasoo riixayaa marka sheekada xiise gaara way lahaan doontaa isla markaana waa cajiib haddaba marka qatar kor bay samayn doontaa xogihii ugu dambeyna waxay sheegayaan in sheekadu aysan fududaan doonin runtii haddaba nadiga kubadda cagta ganades arsenali naadiga kale liverpool labaduba waxaa leeyahay waxay iyagu ku dagaalamayaan wiilka chelsea maison mount mount waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan naadiyo dhowra laacibkan inay ku dagaalamayaan oo